magaalada hargeysa caasimada somaaliland waxaa maalinnimadii shalay lagu soo gebagabeeyey carwadii sidaadaad ee ka socotay hoteel guleed ee magaalada hargeysa waxaana shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwadaasi kamid ahayd tayo plastic factory iyadoo ah warshad soo saarta caagadaha balastikada ee loo baahan yahay ee inta badan lagu isticmaalo guryaha haddaba waxaa noogu warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka shirkadda tayo plastic factory waa kan isagoo ka warbixinaya adeegyada kala duwan ee carwadii sideedaad ee shalay lagu soo gabagabeeyey hargeysa ay kii qayb qaadanayeen ku-xigeenka tayo plastic cabdikariin xuseen cali ayaan berberkiisa taaganahay guddoomiye waxaad ka qayb qaadateen carwadii ka dhacday hotel guleed ay sideedaad marka war waxyaabaha soo bandhigteen sanadkan iyo sanadka hore maxay kula duwayn bismillahi raxmaan raxiim waad mahadsantay waa su-aal fiican weeyaan annagu waxaan jirnaa gebigeyguba horta saddex bilood marka bishan lagu daro markaa sanadkii hore kamadna qayb gagacda carwadan sanadkan baan ka qayb galnay waxaan kaga qayb galnay alaabtaas aad arkayso oo maxaan idhaahdaaye oo isugu jirta alaabtii guryaha sida maxaa dhahaa kuraasyadii beermaankii carruurta kilaadhidii weysooyinkii iyo baaldiyadii oo noocyo badan leh iyo ganacsigii waxyaabahii ganacsada u baahnaayeen ee ahaa caagadihii lagu shubayay shaambooga iyo saliidaha iyo maxaan idhaahdaaye waxyaabaha malabka saliidda xabaasuudda waxyaaba fara badan oo dadkeenu ay isticmaalaan oo maaragtay dukaamadeenna yaalla waxyaabihii ay isticmaalayeen ayaan u diyaarinay oo dalka oo dhan imika u wada yaalla waxa kale oo aanu diyaarinay waxyaaba loo isticmaalo maxaan dhahda dhismaha sida maxaa dhaha baalka la dhahda joint bogoska baalka la dhahdo oo isaguna maxaa dhahay qolyaha dhismuhu ay qaadan karaan oo quality fiican leh qalabkaygu aad buu uga quality fiican yahay waxyaaba badan dibadda looga keeno waanu ka qiimo jaban yahay marka dadweynaha somaliland waxaan ugu bashaaraynaynaa inaanu maaratay meel walba alaabta ay ka heli karaan suuqyada muhiimka ah sida burco hargeysa boorame iyo maxaan dhahday wajaale marka sidaas ayaan doonayaa inaan waxaanu kaga qayb qaadanay maaratay arrinkaas aad baa loo soo dhaweeyey dadku aad iyo aad bay noo hadal hayeen marka maxaan idhahday waxaas leeyahay waxaa soo kordhisan qiimo fiican oo ummadda maxaan dhahay waxtaru leh oo waxyaaba dabadda laga soo iibin jiray ayaynu dalka dhexdiisii ku samaysanay farax jumaagtiisa waa marka waddadu ay ka leexato waddada cabaaya markay laamiga ka leexato ayaan u dhownahay waxaa ku qoran tayo plastic factory halkaasay naga heli karaan magaalooyinka wajaale iyo boorame iyo maxaana burcana waxaan ku leenahay wakiilo xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa